دولت انگلیس که ایا وادا قرشای اسکرتی را که دفاع عیسی این لهور جیه محکمه ده حقوق الانسان که امیدوگ یورپ و سرده دفاع ایا شکتی این ای کروسی که عیسی تیرده دعوین که کردن که اسکرتو ده و عیسی گود بین ایا شخصیت کردوان یکو شیعین دعوده هستین تبدیل لو ادکشده شروع ده حقوق الانسان که او یال امیدوگ یورپ دولت انگلیس که ایا شکتی این حد وحی کدام بیا اسکرتو ده آن لهوس گین دونه شروع ده حقوق الانسان که ایوده balse lagu maxkamadeen karo kaliya shuruucda caalamiga ah ee Geneva iyo sharciyada uu yeelo waddankaasi UK askarta ingiriiska ay ka soo dagaalamay dalalka Iraq iyo Afghanistan ayaa qaar ka lagu soo ogeeyay dambiyo ay u geysteen shacabka dalalkaasi xilligii howlgalada ku jireen arintan ay dawladda ingiriisku sheegtay inay kaga baxday dhaqaale aad u badan balse ciidamada ingiriiska iyo mareykanka halkaasi ku sugnaa ayaa geystay farar kala duwan oo dhacay kufsiye waliba dila labada wadanba waxay doonayaan inay si aad ah u difaacaan askartooda si aan loogu soo ogeyn dambiyo aad u culus maxamed cali salaax star tv